Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Comfy Lag hadda carruurta si oo xafaayada Comfy Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan kalamaan ay horta wararka Facebook maalmahan la faafiyo fahannaya ma fahanteen Farid Fayuus laybta weeyaanay filer kale ka hoos duugina ari waa fadqala la jaaniyo fidna soo wajahan waa ka fiirsan doona war kalamaan ay fidnada iyo ujeedada fahannaya ma fahanteen war waxaan maqli jiray fahano ujeedada faraska gilaga badi war waqla waxaad ka tagtay farta boqta aan daro aan furfuro ee waxa dhacay falada markaan و فارست كليغي فرسكا غلغا بدي فاني ما فهمتي ورنمي او فيدنا وديالا فكفك بلا وين فهمني فهمتينا وربو مليو تا الهي بوخ كا ورنهايا اريا بشيره وها كلو ليد بابور فندالي كجب فيت كسو عماي نيم فرورن فوريدا ماكروفينا هبا شيغن فايها نيم بيلنا هلبها فهمتا كملاي فهمنا يا ما فهمتين وعبد الله ونن كلنا دكور و خو يري رغبا بنت فيديو فرما انت انتين فدغاي كو ديريلان كدبنا فيق wuxuu yiri maanta reer farto ogtiyo reer fanin shakariya fooda isku diiro meedki waafaqaday oo lama gaarin fadalkii intii kala la faayliyay ayay mar raysal wasaaraha xamsa hadana mu kala yiri waafaqada waa dhinta waa baxsaday wareega dhex galina fujiyana wuxuu yiri aasha faayo weynay falaas shaahno kan isagoo beenta in loo si wada rabana wuxuu yiri fiiqa iyo shaakada markii hore faduush iyo kuweeba dambiga falaya bilaabay fawdada fiiqa asagoo beenta u si macaatay wuxuu yiri reer fanin shakariya wiil reer farto ogtaa shalayso ma faadu reer farin biglayna si loo damiyo fowdada gabar farax umeyeen hada sheekada marka reer farin shakariye iyo reer farto ogtay reer farin biglaya dhaxmartay waxa hada la faafinaya ay kama duwanee fahannaya ma fahanteen warnami oo fiiraday dheerta fiin dhahanka oo fada u dugaalahan walay fikiray fiilkay eediya firfirdooda in ku leela fahannay fahanteena war kala maanay warka markaan maagay bilaabad iga dhex gasheena waxa la yiri ya had noonaba ma waan lagu dhihin waa fariid warkaas iyo fiiqa been ma sheege aw film biskaygi bibi sida noofura abdullah wakaas oo hadana waa iga dhex gashay kuwi nabada fowdayn jiray oo waad fashilanteen fakarkaad qabteen baranay iyo ficiladiiniy filimada tilaysan in badan faar ku soo qabay inaad furq iyo daacuun tihiin faaliyuhu sheegay soomaalina in fahantiya dadkaad kala fogaayseen finna iyo inaad cudur tihiin faaxisho u jooga shabaabkii markuu kala firxaday baad furfuranteen sidii faqaburaaliye jinbaad soo fatahanteen facebookyada aad ku soo wada qorteen beefan jicisa maxaa faan ku taraya runbaan faaladeed helay ya mugaas haadigu dari weysa fahano ujeedada faraskaagi laga badi war abdullah waxba yaan kala waroreegine farta boqta aan daro aan furfuro ee waxa dhacay waxaan anigu la yaabanahay dad social media wareejinaya madaxweynaha hore farmaajo nin bulshada dareenkeeda fahmo waha haddana in caawisada dadkana dhageysto waha qabuurana waa ka amaan galahayeen dad bulshada ku dhex wareejinaya marka baa waayaabe farmaajo soo maahan ninkii inta fidna falkiyo markii dhigu falqiyay albaabada soo xirin jiray war wala weynayso taa oran jirteen run ma la isku sheego orod orod marone inteed rabtiine aryaadaha ma waan hore loo dhihin dambiil ayaal dad nool cuuna kuwi la duugay dafaaca dambiil ayaal dad nool cuuna kuwi la duugay dafaaca war abdulla wadunka dhana wada qaburaa taasi waa sheekay iska raqiisa kuwa dacayada faafinaya waxaan dhihi lahaa fahmada in gagan waana koox farax aldhuuqyaha fiidiyowga qaar baa ilmaha laga fogaaystaa xog fajiista laga duubay ay fayl u galayaan tunaanada ka weyn bay sitaan farax galnaagooda hawlahoodu food iyo guntimo furan ma yeeshaan falsan kuma dhaqmaan waana duul farama googaha finaaqada irmaan iyo hashay filataha waydu fiidmeerta iyo qandhawgiyo finta cida waaga fawluhu ma dhalo koran kortee aad iskaga fiirsha fahannaya ma fahanteen arya adiga naftaada bislow inaad la yaabta qalad kugu tahe waxaan la yiri nimba beerko wax u barto u baaqay waan soo baxeen nimba beerko wax u barto u baaqay waan soo baxeen war wala weena horta meedin qaan gaareen wal ma fahad iyo farmaasha sheekadoodi wadaan war waaqlo maxaad nagu la yaabay adinkuba wali maxamed siyaadada hadal haysaane war tali shib oo iidan qudbay oo hadda kor wali baaray langmin lijeedama gorada
sanadku hadii qeylo wax ku heshiin sanadka dambe waa tii ku dhiman laheedeen warmada iyo waxa kala taliya shub yariyad ka tagtay war yahay istaag adiga waa ku aqaanaa qayb ba tahay war waxa kala la yaab leh madaxweyne dilo intii dakadii boosaasi imaraad ka gatay walaalkiisu dhiibto yiri lacagti iga aruri oo ciidamadii shaqaalihi budland saddex bilood mushaar laan yihiin ayaa la soo taageeray maxaa qabuura loo taabtay warbo ween kasto abdalla barow leeyo budland ka hadlay dambi tahay haddana garacad wax lagu dhisay dulki dawladda isku qabsan ka dhaana ma jiddo yaab warmanin qof nool qadiyay ba qabuura qilo raadiha arya ku wadad nool qalayaab qabuura qilo raadiha war anigu waxaan la yaabanahay xaafada xamar bila la yiraa qabuura inay ahay dadku ma ogamiya tarabuunku inuu qabuuraha muqdisho ugu weyn ahaa dadku ma ogamiya yaqshid inay qabuura ahaa jirta dadku ma ogamiya yaa dalabo waraadan hayna meeda dadka la bax mowdka la dhahay jira waa la iska kor degi jira war ilaan qaladka dhanba hadaan fahmay ogaysiiska dawladdu bixdo ka yimid waraadan sideetan jira warbaahinta waraysata wuxuu yiri dadka qaylinaya haday baadii ka yimaadeen xamarna ma yaqaaniin meelan qabuur ahayna kuma taal warba xamar 1912 wixii dad ku dhintay soo kuma aasna now oo imka maxabaalayn inuu socona arriyadaha dadka nool dad ka dhinta ka badan war cala kulli xaal buuqa iyo fidnada iyo fowdada la wareejinayo faahfaahin ma faahfaahin maya sababtoo ah samigay abdulla wuxuu yiri bari gaasho war beenahay baraha bulsho baafiyan bari gaasho war beenahay baraha bulsho baafiyan abdulla waxa kale oo ka maqli jiray dad cayta ma sidii ciyaal codkoodu ciid wax yeelima urbo waana abdulla waxan ka maqli jiray dhalisha toosan waa dhisme dhawaaqa beena haad lahden waxaan ishu qabaanin iyo qanja xoolaha ku jira war waaqla wali ku tabtay xeerba hal ku jira hoola kuma dhaqmaan war kala maana bilaasha dadku eedeynaysaana waxa la yiri eeladan sidii loo helay unka ugu faaftay aflagaadada iyo dulunka iyo mala ku eedeynta aqlaq xumada iyo beenta waa lagu adeegtahay hayeeshe abwaan guura waa ki abaabulay iyaguna ardadii weeye iyo aarankii xigay hayaay oo falkaba waa looga horeeyay miya warba uu soo lama oran beel macallinkii ardadu waa ka barata waraanigi laftirkay haddii kor waxaan ka maqlay maskaxda dad aan ogahay waxa maamulo dad kale arriyadaha abwaan ibraahin gadle allah uu naxariistay ba haddii kor waa ki yiri maskaxdaadu yey noqon maqal lagu leeyahay war abwaan abdulla raagaba allah uu naxariistay wuxuu yiri hadii aan qof xumi kor lahayn qaladamaawa war allah uu naxariistay abwaan gaariyaba wuxuu yiri hadaan guga ku kor dhaagabo mooye ku tarin garaad iyo waayay arag ilaa wax ma dhaantid geed waran naftaysiin la taliya abwaan ko kal wali aray qalad lagu ma saho qalad war kala maanay war ma haysaane magaalada hargeysa wax garoonka lagu soo dhaweeyay oo hablayaynaba loo kacay oo calamada loo lulay nin siyaasi ah oo balaa oo khatar oo la yiraahdo Ismaan Umar Dool laakiin maxay kugu taala diyaaradda markuu ka soo dagay oo aanu dadkii salaamin hayaay markaas ciidan la kacay oo xabsiga u taxaabeen arbo waaqla ka war wanaagsan kama maqli jirine ma dhaqan cilin baa loo sameeyay war waa maxay dhaqan cilinta sheegaysa ninku waa nin weyn oo oday ah arbo haddii kaas dhaqan oday ma uusan lahayn war wala weynay siyaasiyintayada maxaa faraha ula galeysaan war Faisal Cali waraabo ninka xarigiisa ka hadlay wuxuu yiri ninka in la xiraahay isagay badbaado u tahay sababtoo ah qabiil Soomaaliyeed oo nabad galiyay ma jirto cid kastaana afkiisa dhibana u tahay haddii aan sharciga loo hoggaansamin oo la xiri lahayn magaalada la isku dili lahaa buu yiri war taageerayaasha ninkaasi oo banaanbaxay Faisal wuxuu ku yiri banaanbaxa jooji albaarkana ma xiri kartaan arriyada hadan ma waxa la leeyahay Muuse kaas inuu han daraabo waa ahayd hayaay war imka maxabsigu liinta ku cabaya war kala maanay war ma haysiine labadii beelood oo degmada Qoryool ay ku dirirtay wali dagaalkoodii waa socdaa la yiri hadda qaraabadaas isdilaysa wax dhexgala ma la waayay arbow degmada Qoryool soo markama hoos tagto shabeelada hoose ma ahan arriya bashiir oo mawaadan maqal dulku kale qabooba meel aan qahar lahayn iyo libaantii Qoryool qadir kugu abuure indagabad wanaage war abdullah aniguna waxaan maqli jiray qun yar socodkii iyo qaamuusiga quraaco qabowga webigiyo qalaafay ku dhalatay war kala maanay war ma haysaan laba xildhibaan oo la kala yiraahdo xasan cabdinuur iyo koolshin waba xasan cabdinuur marka ugu dambeeya baarlamaanka u tartamaya war ma wasiir buu dalacay war waxba leedin ma sheegi karay warkayga dhexgelinina kenyaana la ku afduubtay ay dhahan maqolada professorka afduubtay heshay war laanta kamaan dhamaan la yiri war waana la afduubtay waana la soo daayay dhahan wax lagu sameeyay wax loo haystana lama oga uba nicleb la fursad miya lagu sawiray war walba waxba lama idin joogin iska gala magaalada miya lagu yiri yaa ku sheegay laanta baysa in la yiri war kala maanay war ma haysiine taliyaha nabu sugada sanbalowshe oo maxaas ugaas ku soo dhaweeyay wuxuu yiri ugaaso waxaan ka aranaa beeshaan oo tinteeda dhinac u xiirantahay war wala weynay fosiixa jeeda waxa tir kama tanaasulaya kursiga maadna kula dardaarantay meel darar iyo xirmuskood baa ku carar jirteen warkayaga dhageysta
kursiga kan iyo ka tanaashay baa la yiro jabuuti bay uga tanaashay deen maadar hayaa la idin kaleena foosiga uga tanaashaan Soomaayeen warba rajibajwaadanka uu Soomaali isku haye hadii qof Soomaali rajibajay qaatay hadii foosiga qaadato maxay islaamaanin war wala weyn aya anaga iyo jabuuti laba jamhuuriyad baan noo walaalihiine maxaan ugu kala eexanaysan war kala maalay war ma haysiin degmada oo dhiglee gobolka Shabeelada oo si deegan hoos imaada waxa lagu dilay madaxii qaraaxyada Alshabaab u qabilsanaa gobolkaasi waxaan la yiraa soo iska jiifa ayay ciidamadii gorgorka kor dhaceen waana qaarijeen warba meedan maqlin nabadiido dabin baa ku dhigan lagu gudili doono Premier Wallet baahitaanka bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega